kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal halkaad nagala socotaan waa warbaahinta daljir kuna soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan cusbitaalka ayl xafiiska maamulaha kula yeelanayna maamulaha guud ee cusbitaalka degmada ayl ee gobolka nugaal doctor cabdixakiin dacar maxamed oo aan kusoo booqanay xafiiskiisa doctor ugu horeyn kusoo dhawa warbaahinta daljir waa sidee xaaladda cusbitaalkan aan hadda joogno bismillaah أدوة ما سنتين رادي درجل خاصة وري خضر عور إسماعيل أنا كامل علنا يا وأنا توري سيجاني إنفورميشن كان لا يوحى حقتها بحيث إنه بشيل وذاك تد أنت كدي إستار كم إستار كان على وقت دان إستار كحب جود كاسية إستار كان على كان على معناه ذو حوي إستار جود بي وبحي أديجي جود أديجي ده سكرة أديجي ده سيدا قيبته برياتريك قيبته عروته ويحقلين على حيرين لك ويحي ميديكال تريدمنت يعني دوين لحيرة الأدوية قيبتا عدرة الجزئين ترى مريزين كويحي عدرة وحريق أنا جود أما دوكس ديس كان نقدين أما معان كان نقدين أما ديكر كان نقدين دوية وي سوق الإفتاركو وعليا وحريق أنا وحن قابلة وحريق أنا قيبتا ماترنت هي الليبر ورك قيبتا هوية ذي دلانك وحن بحنا ذيقي هوية دلانك وحجي ميديو فريس باج ومرسوين باجوغا waxaan kala sidoo kale ka kooban yahay qaybta nutrition qaybta nafaqo ciyaalka yarka iyo malnutrition ka ama nafaqo darro waxaan baan sidoo kale bistar ku yahay qayb emergency wala bistar ku arki doontaan hadii la yiraahdo inta sidoo kale aad waqti weeshaan bistar ku inaas kooban yahay waxa qana imisa dhaqtar baa ka hawlgal hada jooga waxaa jooga shaqaale aadan ka hormaro shaqaale waxa jooga horti 400 shaqaale baa jooga waxa jooga sidoo kale 2 dhaqtar baa jooga oo kala qaabilsan waa dhaqtar 2 dhaqtar oo general oo dhaqtar guud oo iyo dhaqtar kale wax noo jooga wax loo yaqaan general sidoo kale qaabilsan qaybtan hadda waxaan rabnaa inaan soo korno qaybta hooyada dhalanka waxaan rabnaa ku soo korno qayb qaybta cesarean section ama qallim degdeg ah inaan ku soo korno hooyada haday wax dhiqaana ay dhali waydo ama complication ama ay dib ay la kulanto kale si emergency as loo sameeyo ama emergency ima loo saaro kale dhaqtarkaas sidoo kale waa dhaqtar guud taasna si gaar ah lagu soo train gareeyo oo qalabkii si ma haysta marka qalabkiisa wax walba waa diyaar wax loo yaqaanaa hadda waxaan noo maqan dadkii shaqada qaban lahaa dhaqtarka hore uu jooga waxa naga maqanaa scrub nurse baa loo baahan scrub nurse kullu qofka caafimaadka ila fahmay oo wax loo baahan shaqada iyo anesthesia suuxdii labada qof baa wax loo yaqaanaa labada qofna tobar ku jira istaal garow tobar wax risiga waxa rajayn doonaa in bila soo socda ama bisha ugu horreysa soo socda bilka bacdina aan hawlgelin doono inay shaqayn doonto qaybta awti okay yaa dhaqaale ahaan gacanta ku haya cusbitaalkan cusbitaalka waxaa dhaqaale ahaan ku haya wasaaradda caafimaadka wasaaradda caafimaadka dhaqaale ahaan hadday noqoto sablay hadday noqoto salary hadday noqoto mushaar iyo daawooba wasaaradda caafimaadka waxa loo yaqaanaa gacanta ku haysa iyadoo meesha doonta la soo xaagato meesha doonta aga gato laakiin wasaaradda caafimaadka waxa loo yaqaanaa gacanta ku haysa adeegyada aad bixisaan marka bulshada deegaankan ayl oo deegaano badan hoos yimaadaan degmo weyn ah ma ku filan yihiin aandan barnaamij isku filan wax boqolkiiba boqol ma jiraan laakiin waxa isla boqolkiiba station waa ku fakaraan baahida kusoo badan baahi waxa u badan yihiin wax loo qaan baahiyo maadaama wadankan uu yahay wadan soo kala development countries ka infectious disease wax badan treatment dawooyin la xiriirada marka badana waan ku fargalnaa haddii dhibaatada koowaad aan badana la kulanno waxa kamid ah qaybta maternity ga oo hooyada iyo dhallaanka oo kale marka qaar wax laga yaabo in loo refer gareen jiray in loo refer gareeyo garow ama ambulance lagu qaado laga yaabo in dhex wax sidimato taasna waa anaga hadda aan ku leeyahay macnahi operation ku waa diyaar qalbku waa diyaar wax walba waa diyaar aniguna markaan imi halka 6 bilood baan jooga waxa ka shaqeynay meeshaas oo ay functional noqoto dad baan tababar u diray dhakhtarkii baa la keenay dhakhtarku wuu joogaa dadkiina way soo socdaan haddaba wax inaan ka shaqeyn marka dibaad marka laga tago hooyooyinkan caadiga uu muleynin oo aad sheegtay inaad garow u dirtaan haddii xaaladoodu xumaato kuwa qalliinka u baahda gaar ahaan ma jiraan kiisas kale oo aad gudbisaan oo aad u tagoydaan haa waxaan gudbinaa kiisaska orthopedic ama lafaha kale
waxa dowrtibiidiga maadaama wadankan badanaa car accident isku ama baabuurtan gadoomaysa iyo wax la yaqaan stab injury sida dadka toorayda isla dhacay dadka qaar isla dhacay waxa maadaama aad anoo badanay cases-kaas kale waa rarbar garanaatay waa qayb surgical ah iyo qayb orthopedic qayb qallin la xirta qayb lafaha lafaha la xirta maadaama aan specialist arkan dhaqtar aan lafood iyo dhaqtar qallin aan ku haysa badanaa waa rarbar garanaa laakiin cases-kaas kesiska noog badan waxa weeye qaybta maternity-ga oo hooyada dhalan kara marka laakiin kuwaas ma refer karnaayo intaan stabilize karno daweyno bukaan tusaale ahaan ma ku tiri kooban tahay hooyooyinka aad gudbiseen intii aad lix bilood aad halka shaqeynaysay dee dusha ka baxay laakiin record bay ku jiraan dad isti buug oo soo tiskara buug aad ku dalaan ka buug registration buug bilay oo tahay daawada oo kale ma ku filan tahay kiisaska idin yimaada waxaan dareen barsan ma jiraan laga yaabo discarcity drugs inay jiraan dawooyin qaarkood inay xoogaa yar yihiin waa dhici karta laakiin adigu adeega isbitaalka adeegu bidow isbitaalka free baan ku bixinaa dawooyinkan ka weybino dadkan dawooyinka nolol kan dadka free dawa chief waa free kaliya waxa laga yaaba mar qaarkood in bukaanka lagu dhiigga liirka laga qaadayo laga yaaba in la saaro hooyada dhalaalka waa free boqolkiiba toddobaatan waxa isla lixdan uu ka farkarayaa wixii kaloo la garan waayeen dee istaalku kaka wax laga yaaba inay dawada iskaan u diro iyadana badanaa wax la helo yar yaro ma jiraan marka goobo caafimaad oo gaar loo leeyahay oo sidoo kale ku yaala magaalada oo culayska idinka kala yareyn kara goobo caafimaad oo magaalada ku yaala waxaan malaynaya xarun baa ku taalna hal xarun baa ku taalna waan malaynaya oo nin doctor jacayl la yiraahdo oo dadka oran kara agaasi makaan isbitaalka maa ma jiri xilli hore maa ma jiro dhaqtar baa fariista magaalada marka iyadana wax badan dabcan dawa iska general weye laakiin dhaqtar specialist ama dhaqtar qalimada waxyaaba badan kaysaka naga ka fargarayn kara ama waxyaaba caqabadaha la kulan xalin kara badana ma ambalaasiyo maxaad iska haystaan hal ambalaasiyo maan haysan isbitaalka leeyahay taas mid ku filan tahay marka howlahaad qabanaysaan nagu fila laakiin de waxaan isleenaa nasiib baleeyay meelaha qaarkood ma leeyahay ambulance ma maleynaa marka ambulance soo kale shaqooyinka aad adeegsataan maxaa ka mid ah ambulance waxaan adeegsanaa sida badanaa waxaan xoogga saarnaa maternity hooyo dhiig baxaysa hooyo la refer garanayo hooyo meel wax loo qalo soo qaada hooyo dhalwey waxa sanu maalo dira xagee kale wax dadka soo qaada de area-da zone-ka ay lu hoosto wadante saaran ilaa 5 km oo kale kilometer kan garanayo waxay tagi kartaa xasbaal waxay tagi kartaa kabaal waxay tagi kartaa maray waxay tagi kartaa diganle inta soo deegan iyada oo ambalaas iyada oo ambalaas waxay tagi kartaa qarxis ilaa wixii aad u deesoonka ay xuduudeeda iyada ambalaas oo mararka qaar ma dhacdaa in iyadoo meel ku maqan meel kale leedan ka soo wax way dhacdaa way dhacdaa sometimes way dhacdaa maxaad markaas soo kale yeeshaan markaas kale waxa sameynaa waxaan sameyn karo inaanu diyaarino wax loo yaqaan dadkii emergency hadii emergency loo helo qofka intaan dad ku daro baabuur intii kristan meesha lagu soo manage karay dadkii mistar kale kan baabuur bari fadhi kale la isticmaalo laakiin aanu u diyaarino dad emergency wax loo yaqaan first aid kale dad tagi soo sameeyaan hadii uu mistar aan ku daro hadii noqoto qof wax loo yaqaan si kale emergency waxyaabo kale u baahan inaan qof emergency ama nurse ku daro waa doktor Cabdixakiin baahida ugu weyn oo aad isleedahay isbitaalka ay lamaanta masuuga kare haloo mudnaanta koobad hala siiyo dacid wax ka qabanaysa jiri lahayd maxay noqon lahayd baahida ugu muhiimsan oo la rabaa in wax laga qabto laba baahi baa ugu muhiimsan horta qaybta wax loo yaqaanaa dhakhtar surgicala اختر قالين اختر قالين او بانا لا ان دكتور دومر نو يسغنا فيرين بورتات جينيكولوجي دكتور وانو جو دكتور جينيكولوجي وانو جو دكتور هذا قليما لو سوت بري وي جوغان او واحد يقعنا ترين لسوسي لكن ما حتى دكتور تخصص قالين دكتور هذا كنت تخصص جيني انا بستريك maa specialist ma war xaqtar lix sano soo bartay laga yaa dhowr bilood inuu soo bartay
sida loo jeexo maadaama minor surgery uu yahay qalin yahay fudud yahay qaybta caruurta hooyada laga saaro ayaa dhowr bilood C-section ku soo bartay laakiin waxa laga yaabaa marka dhakhtarkaas oo kale waxa laga yaabaa marka kan manage garin kar hooyo iska hor la yimaa qalin hore loo sameeyay waxa laga yaabaa marka qaarkood minko kale in dhiig bax oo massive ay marka qado isoo qof qala inay dhacdo markaas kale hysterectomy waxyaabo procedural sameeyay qofkaas kale waxa laga yaabaa qof dhaqtar weyn oo dumar ah inuu sameyn karin qof aan dhaqtar weyn oo dumar ah inuu sameyn karin maadaama procedure ay u baahanayso khibrad ay u baahanayso marka dhaqtar dumar iyo dhaqtarka qalliinka loo baahan yahay at the same time sidoo kale telephone waa very important aad iyo aad ayuu mahadsanyahay maamulaha cusbitaalka degmada Ayl ee gobolka Nugaal Dr. Cabdi Xakiin Dacar Maxamed oo xafiiskiisa magaalada Ayl noogu waramay maanta mahadsan Dr. aad baan mahadsan ku soo dhow macmiil naqshada cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyay dib habeyn aad u ballaaran hadaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama u gala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam ugu horeyn soo fur applicationka Waafi kadib si aad u la baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga dooro load from kadibna geli xadiga lacagta aad la baxaysid nambar sirreedka akoonkaaga iyo faahfaahinta sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga dooro withdraw kadibna geli lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo nambar sirreedka akoonkaaga kadibna dooro confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga sidoo kale waxaad lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama account oo ah akoonkaaga Salaam Bank account to account adigoo gujinaya send kadibna dooro kaftoon taabo add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid kadibna geli nambar sirreedka akoonkaaga lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta ugu dambeyna taabo confirm si aad lacagta u dirtid waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga kalena soo deg play store-ka ama app store-ka mobile-kaaga